wasiirka maaliyadda soomaaliya ayaa nairobi uga qeybgalay shirka iskaashiga wasiirada maaliyadda wadamada geeska afrika sideeddii maarso labada kun labaatan iyo saddex wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya dor cilmi maxamuud nuur oo ku sugan magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa ka qeybgalay shirka shan iyo tobnaad ee wasiirada maaliyadda dalalka geeska afrika shirkan ayaa looga hadlay horumarinta iskaashiga dhaqaalaha dalalka ku midoobay kulankan wasiirka maaliyadda soomaaliya ayaa hadal ka jeediyey isago oo ka hadlay mudnaanta ay dowladda federaalk soomaaliya u leedahay fulinta iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee hore loogu heshiiyey shirkan muhiimka ah ee wasiirada maaliyadda dalalka geeska afrika ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sida ugu wanaagsan ee dalalkan ay uga faa-iideysan lahaayeen fursadaha maalgelineed iyo sidoo kale muhiimadda iskaashiga geeska afrika shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa bangiga adduunka bangiga horumarinta afrika midooda yurub iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka nuur maxamed maxamuud warbaahinta qaranka